adiga waxaad moodaa bruuj gaar ah saaran cid la tartan taaban ma jirto marka dadku way ka baqdaan hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan maxamed khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo ka mid ah mas-uuliyiinta xildhibaanada ka soo qayb galay shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaridka ah ee ucid ugu horeyn xildhibaan soo dhow shirweynihii afraad ee xisbiga ayaad maanta ka soo qayb gashay ka xisbi ahaan shirkan muxuu idii ka dhigay waxaan horta marka hore aerial tv aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad baan idin salaamayaa idinkana bulshaweynta reer somaliland waxaan leenahay xisbiga ucid waxa weeyaan maanta shirweynihiisii buu qabsaday shirwanahan wuxuu nooga dhigan yahay guul usoo hoyatay waddanka wuxuu nooga dhigan yahay ididiilo cusub oo waddanka soo gashay waxaanan aaminsanahay jiijiidka faraha badan le ii sheegay ka yimaada axsaabta in halkan lagaga diga rugan doono insha allah sanadkana uu noqon doono sanad laysugu wada yimi xisbigan ilaahay idinka xildhibaan marka muxuu noqon doonaa bal waxa ugu weyn ee ka soo baxa ama isbedel wax isbedeloo weyn oo dhici karaa ma jiraa horta walaal marka shirweyne la qabanayo shirweynuhu xeer buu ku dhisan yahay maogta xeer xisbi buu ku dhisan yahay oo waxa weeyaan waa marka inaanu shuruucdii u hoggaansannay ayaa waxyaaba wax weyna haddaad doonayso maxaa wax weyna de xeerkii inaanu ku dhaqamayno oo aanu xeerkii fulinaynaaba wax weyna taas miyaana kuu muuqan marka waxa ka soo baxayana dee berribay taasi ka soo ayaa waxa ka soo bixi doonaa berritolan taas iska waraysan doonaa insha allah waaye xildhibaan muhiimadda ugu weyn waa guddoomiyenimada xisbiga tiina waxaa la leeyahay faysal baana musharaxa guddoomiyena ah marka maxaa isbeddelay shirka ka soo baxaya horta walaal saan kugu dhawaajiyay malaa wuxuun baa u taqaanaa isbeddelka waxaad u taqaanaa un qof la beddele eh waxaad inaad aragtay mooyaane xisbiyada qaar baa waxa weeyaan aan shirweynahan oo kaleba aan waqtigeedii qabsan oo muddo dhaafa oo muddada kabacdi haddana mar dambe lagu qasbo lagu leedo qasab waa inaad ku qabsataan waqtigeedii anagu taa waanu ka beri baanu ka nahay sanadkan maanta annagu waanu imika xisbigii waqtigiisii baanu qabannay shirkii waana adiga arkayo maanta dhex jooga marka la yidhaahdo faysal iyo tartankiisa anugu waxaan ogay inuu tartamayo dee ciddii kale la tartamaysaana somaliland oo dhan horaan ugu sheegnay uu tartankana ku guulaysanaya isagu sooma haddii dee cid la tartan la waayo dalca wuu ku guulaysanaya ayaa u diidaya laakiin haddii la helo cid la tartanta aduu hadda balse soo sharax anu anaga kuu codayn be laakiin haddaa cidba loo cid la tartantaba haddaan lahayn adiga waxaad moodaa bruuj gaaraa saaran cid la tartantaaba ma jirto marka dadkuba way ka baqdaan marka waxaad leedahay faysal isaga ku soo baxay halka anugu maya waxaan ku leeyahay taa berri baynu ka jawaabi doonaa laakiin anigu aragtidayda faysal waxaan ogay inuu imika guddoonka inuu u sharaxan yahay markaa guddidii ii sheegay qabanqaabadana iyagaa dee araajida qabanaya weliba guddi gaaraa sii qabanaysay marka guddidii gaarka ahayd dee araajidii ay hayaan ayaad malaa ku fiicnaan lahay su-aashaas inaad weydiisa laakiin anigu horta waxaan ogay isaga abjigiisa inuu gudbistay